waayo hay kulanti wacan oo wanaagsan qodobada aan idin hayo waxaa kamid a wararkayga databaskii finger printerka hay-adda dembibaarista soomaaliya xafiiska muqdisho ama xarunta weyn ee headquaterka muqdisho ayaa la gubay intaa sheekada loogama harine kaydkii bankiga dhexe ee lacag bixinta ee documentariga ahaa lacagta qofka qaatay qofkii la siiyey inta la siiyey waa bankiga dhexe ee hadagow muqdisho ayaa isagana la gubay tani ku-xigeenka ciidanka booliiskana barteeda twitterka iyo facebooka waxay ku soo qortay iyadoo le wasiirkii amniga ee jubbaland cabdirashiid jan ayaa baxsaday sheekadaas sheeko ayaa kaga hayaa cabdirashiid janan ayaa baxsaday ayay tiri jeneraal gogol mase sakiya mase ogtaa sakiya walaalkeed la dhashay oo ku hooyo iyo aabba ah inuu ahaa ninkii isku qirxiyo hotel shamow ee ardadii iyo aqoonyahanadii dhameeyey ilaa ya haddamay nooga sheekaysa walaalkeed goobta uu al-shabaab ku biiray sheekooyinka kale ee aan idin haya waxaa ka mid a maxamed cabdullaahi farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo oo amray in la joojiyo baahinta barnaamij kungaar ee laga diyaariyey fanaan u dhasha beesha maryaxaan oo la yidhaahdo abshir gaarane abshir gaarana afgaradkiisu wuxuu yahay leyloy oridayday leylo oridayday leylo oridayday arrinkiisii waa la joojiyey saraakiishii dembigiisa baaraysayna waxaa lagu amray inaysan maxkamad geyn karin iyo inaana sii baari karin hooyadiina warbaahintay soo fariisatay oo waxay tiri wiilkayga waa la diray laakiin abshir gaarane sheekadiisa dokumenti gaara ayaan ka samayn doonaa caawar waa idin saafayaa oo waa idin dulmarayaa sida loo soo qabtay waxa lagu qabtay iyo caddaynta lagu hayo laakiin qodobada aan sheegay dabcan waxaan ka bilaabayaa oo waan kaga bilaabayaa sabtidii hiirtii waaberi shantii waxaa garoonka diyaaradaha ee muqdisho ka dhoofay maxamed cabdullaahi farmaajo oo gaaray dalka eritreya maxamed cabdullaahi farmaajo qorshayaal cadcad ayuu wataa qorshayaashaasna waxaa ka mid ah in uu magaalada muqdisho ka saaro ciidamada u dhashay qabiilada habargidir iyo abgaal oo uu ku daadgureeyo gedo iyo dhuusamareeb iyo deegaanadaas waxa uuna doonayaa farmaajo in ciidamo eritreyaana uu magaalada muqdisho keeno qorshaha sidaasoo ahaa laakiin farmaajo markii uu dhoofay waxaa la socda cali faqni la yidhaahdo oo safiirka soomaaliya u fadhiyay burjub kiifaha yaasin xaaji daahir iyo saraakiil kale waxaana loo sheegay markiiba in uu baxsaday wasiirkii amniga jubbaland waa kuma kaas waa cabdirashiid janan janan markii hore halkii ku xoraa sidaas u baxsaday su-aasha ugu muhiimsan ee qof kasta isweydiinay taa weeye taan doonayo inaan ka jawaabo taa weeye marka dadka xeeldheerayaasha ah ee ku takhasusa dhinaca amniga iyo siyaasaduhuba aad la sheekaysato arrintaasi waxay leeyihiin 50% 50-50 ayaa loo badinayaa ininkaa la dilay oo la qaarijiyey haddii sidaa aysa ahayna 30% ayaa loo badinayaa ininkaa lagu sii daayey maadaama dad reerkiisa ay afduubteen dad la reera maxamed cabdullaahi oo beesha reer diina ka dhashay saraakiil leh mas-uuliyiin leh ay u afduuban yihiin oo ninkaa awgiida kale loo haysto si qabiilku maryaxaanka isugu dhicin ayuu farmaajo ninkaasi dusiyey oo sii daayay 10% dad kale ayaa waxay aaminsan yihiin cabdirashiid janan farmaajo ayaa u diray inuu axmedoobe la dagaalo laakiin taas ma badna oo marka loo fiirshay qadiyada ninkaas u aaminsanaa ma aha nin yeelaya inuu axmedoobe usoo jabhadeeyey oo la dagaalo xogta dhabta ah ee ku saabsan wasiir cabdirashiid janan wasiirkii amniga oo xanuunsanayay suxuna loo jirdiyo dhowr jeer cadaaladna aan la helin marka horena laga afduubo garoonka diyaaradaha ee muqdisho waxay leedahay waxaa dhici karta in ninkaas uu dhintay oo ay la soo shirdigi doonaan isagoo baxsada ayay shabaab dileen ama isagoo baxsada ayay ciidanku xabadeeyeen oo sidaasu ku dhintay waa janaa'ila wareedyo sheegaya in doon uu ku baxsaday uu dhinac kismaayo aaday laakiin warkaasi run maah.
waxaan la hadlay ilaa 3 wasiir oo Jubbaland. Waxaan weydiiyay ma haysaan wasiirkiina amniga, waxay igu jawaabeen waxaan rumaysanahay 50% 50-50 in ninkaas la dilay. Laakiin dhinaca kale aanu qaato diyaaradda, dhinaca kale diyaaradda aanu qaato, waxyaabaha yaab kale ee buuse ka dhacay, waxyaabaha yaab kale ee buuse ka dhacay waxaa ka mid ah in la gubay guud ahaanba xaruntii CID-da kaydkii database-kii fingerprint farihii la qaaday ee dibiilayaasha, in guud ahaanba la gubay oo dab la qabadsiiyey. Markii lala yaabay in xaruntii ay gubatay, markii lala yaabay xarunta CID-da kaydkii faraha fingerprintka in la gubay, ayaa haddana waxaa laga war helay in la gubay datadii database-kii kaydinayay kaydkii bankiga dhexe ee ahaa lacagihii ee xas calqeyre iyo farmaajo kala baxeen bankiga si aan loo raadraacin. Waa la kubasna. Labadii waa ku daayay. Waxaa ku soo haray markaa taasu raadtirashay ahayd si aan saraakiish dimbiliyaasha shabaab iyo waxyaabahaasi iyo aan database-ka loo raadraacin kolba shuruuca soo galay waa la gubay. CID-da dimbaarista waxaan leeyahay weliba dimbaarista waxay u baahan tahay qaraxii lala beegsaday xarunta Brandir. Dadkii loo qabtay ee faraha laga qaaday ayaa database-ka la baabiinayay iyo dad kale oo muhiima. Waayaha inta hadda uga tago waxaan soo aadayaa Leyla Orodeyda. Leyla Orodeyda waa abshir gaarane, waa fanaan muddo masraxa ka soo muuday oo aniga hore aan u aqoon. Inkaasi sida lagu qabtay ayaan kaga warramaya. Inkaasi beesha Mariixaan u dhashay, wuxuu noqday guddoomiyaha fanaaniinta gobolka Baraandir, wuxuu soo ahaa guddoomiyaha fanaaniinta degmada Wadajir, wuxuu ahaa nin iska ciyaaray oo iska niikinaya. Waa la qabtay, kadibna waxaa la xataa shabaab. Haddaba sida lagu ogaaday ninkan lama ogeyn, cidna tuhunkaasi ma qabin, lagumana raad joogin. Dokumenti gooniya ka sameeyey, laakiin waa idin dulmaraya. Ninkan cidna may ogeyn, cidna ma aqoon, waa master gaarani, qof yaqiinna ma jirin. Ninkan waxaa la arkay qof kasta oo lasoo qabto oo dhalinyarada ah wuxuu leeyahay telefoon sim kaarkaas ayaa lacag iisoo tuur $200, $100, $100, $100, $200. Telefoon baa lacag xoog u tuuray labada sano lasoo dhaafay. Xoog buu telefoonkaa loo isticmaalay oo lacag diris buu dirayay, lacag joogto ah. Wiil kastoo lasoo qabto oo shabaab ah wuxuu dhahay telefoonkaasaa lacagta iisoo tuuray. Telefoonkii kooxdii dowladda farmaajo ku wareereen, dabeetana telefoonkii ayaa waxaa loo geeyey qolooyinka bankraftka loo yaqaano. Ku bankraftka ayaa telefoonka taraagiray. Markaas waxay dhaheen telefoonkan aan magaca ku diiwaan gashanay iyo waxaa isticmaala oo lagu isticmaalaa madaxa oo ku jira telefoonkan ay ku qoran tahay Abshir Gaarane Axmed. Macnaha telefoonka madaxa ayaa wuxuu akhriyey sim kaarka oo wuxuu sameynayay uu gelinayay lacag buu ka tuuray markuu tuuro ka bixinayay. Marka waxaa lagu yiri sim kaarka lagu isticmaalaya telefoonkan Abshir Gaarane Axmed ay ku qoran tahay madaxaan ayaa laga tuuray lacagta oo loo tuuray markasta mataqaanaa qofka qofkaana iskale. Waxaa la yiri wuxuu gelinayay saacadaha uu gelinayay wixii dhan buu soo akhriyey. Waxaa lagu yiri sim kaarkan qofka heysta ay ku qoran tahay Abshir Gaarane Axmed, qolinka banka afka dhahay ee Ingiriiska iyo Mareykanka iyo ayaa isticmaala sim kaarkan kale database-ka loo soo daabacay. Saasaa lagu qabtay Leyla Orodeyda. Marka qaladka dhacay wuxuu ahaa markii la qabtayba qolooyinkii Nisa ayaa kasoo duubay video. Taaba ayuu ahaa qofka xorriyad looma siin inuu qadiyisi arrimihiisa ka hadlo, in cadaaladda la horgeeyo. Kadib ayaa la horgeeyey, kadib ayaa barnaamijka laga sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu yidhi ninkaas inaa la fiidiyogiisa faafisaan iyo inaa soo hadal qaadaan qalad bay ahayd. Tolkaa la hadlay ninkan reer caan oo ka dhashay oo Farmaajo jufadiisa ah.
ويلكي برنامجك عبد عس أفريقيا وسوى ذي يكون قار ولا جوتشي نو ما بهيك تقدر تقول أمر ملح وينه ويا تقول رجع عندك هاي كيس كانوا حاليا نو مصي بارك تام وأمر ملح وينه لي كوا كله توش أو كوا كله توش كوا كله ولا توغنيا كي المريحاني أنا نو أيا لي وأغلق الشقية لكن أربعة كلا أياب كلا ee aan idin hayo oo aan dooni inaan si gaar ah u soo duubo haway macaleelkaas ninka macaleelkaas loo bixiyay ee dilaaga ahaa ninkaas markaan baaray oo aan barnaamijka sii daayay kadib oo aan baaris ku sameeyay inkastoo markii horena aniga xog badan ka hayay markaan baaris ku sii sameeyay in detail ah waa yaabe madax xigeen ka weynaad waxa ay soo baxday in ninkaasi ay dowladda ku degdegtay in muuqaalkiisa ay baahiso ee barnaamij laga sameeyo ee la maxkamadeeyo inta dowladda ku degdegtay wuxuu ka dhignaa ninka fursad weyn oo la lumiyey fursad weyn oo hay'adda amniga ama wasaaradda amnigu ay lumisay haddaa wax yar ka taabto asle fiidiga kuwa duwiski uu qiimaha badnaa weeyo haddaa wax yar ka taabto ninka waagii uu xusil calool kuus ahaa taliyaha nisa ayuu ninkaasi yidhi dowladda la shaqaynaya waxaan ahnay shabaab wax badan ku og waxaan ahay nin amniyaadka ka tirsan wuu is sheegay magac kaw sheegtay waxaa la yidhi sorsiyan kaa dhiganaynaa mushaar baa leedahay maxaan kugu aaminaa ninkaasi wuxuu soo sheegay xogo muhiima sida baawris qarxi rabtay sax baa loo qabtay wuxuu soo sheegay laba nin oo sacuudiyaan oo la qabtay ayuu soo sheegay oo uu yidhi labada nin sacuudiyaanka halkaasay marayaan ruudkooda sheegay waa la qabtay lacagti lagula ballamay ayaa lagu boodo telefoon lagama qabanin meeshii la rabay ninkii la dhaqaaleeyo oo lacagtiisa la siiyo ayay lacagta u diideen adagaan madax jibiskiisii watay howlihiisii shaqadiisii xagga shabaabka marka hore dhabal ajasi oo inuu xaggay xag ka cuni rabay ninka anigu waa aqaanaa ninku isaga horta baxar iskiliyay ninku waa nin war badan afka isku qaban maayo sir ma laha waa nin lacag doona macaliilkaas qorshihiisa si gaar ah uga sheekeynayaa laakiin waxa weeye qodobka galmudug wariyaa galmudug waa idin kugu soo xiraya sheekada laakiin ilkacasaan wadaya ilkacase markii dambe sadaq joon la xirtay sadaq joon ayuu la xirtay xogo badan uu bixiyay runbay ahaayeen madax jibis iyo howlay u darsadeen asaga lafsi adeejiyeen shaqooyinkuu soo qabtay ninku marka hal abuur badan buu keenayaa waa nin fikrado badan keenaya oo leh rag baan hayaa dhalinyaro ah oo iga laftooda isku qarxinaya shabaabka laftooda lacag ha laii sheego waxbaa siyaasa samaynaya ragga amniyaadka laftooda laynaya ya aan abuurno niman amniyaado dadka dila isaga laftiisiyaa mashaariic la yimid waxba ka sheekeeyey markii dambo ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidan qalabka ninkii ashuuto waa khatar cadeyba ninkaas ayaa la yidhi runi uu nin baa ka shakinay ninka wuu war badan yahay la yidhi howlo badan buu sheegay runbay noqdeen waxaa la yidhi ninkaasaad iskitusaynaaye bala sheekayso shuut ninka markuu la sheekaysta wuxuu weydiiyey uga jawaabay wuu fiiriyey wuxuu ku dhahay waa fiican yuu ku dhahay ninkaan markii beri asku nimaado shuuta gurigu tegay shaaha u shubtay ninkaa markuu dhinac kasta u gudiyey waxaa usoo baxay ninkan inuu macali ilka casan yahay ilka casan inuu ninkan yahay ayaa usoo baxday kumaan dowladda waxba ka oga maalin dambow shuuta yidhaha lay keeno marka la soo wado kuur ciidanka hadlaa katiinaday waa la katiinaday xagga fariso hay ilka casiy warna ku dhaha wuxuu ku dhaha nigu saa u fahamtay wuxuu ku dhahas ilka casi baa iga sheekay imsa qufaa disha kuxigeenkiisay u dishay xeelahewer say u dishay ninki waa baraxay sheekadii aniga waa ku jirjir waxaas waa dilay xusin calkuusa lacag ugu booday bashaan siiyey kan quban siiyey mamadan fagan siiyey xagga dhugan siiyey ninka horta nin wax qariya ma ahaynba waxoo dhan waa sheegtay laakiin aniga waayo laygu booday markii dambe xanaaqa u qabay anuu sameeyey laakiin hadda nala shaqeynaya dhimale marka ninka saasa ninkaasi wuxuu ahaa nin ay shabaab aaminsan yihiin wuxuuna ahaa nin xog badan keeni karay
wuxuuna mudnaa ninkaas inaan media la soo fariisin oo wuxuu mudnaa lagu ugaarsado oo ragga amniyaadka dhan lagu laaya isaga. Waa run oo markii dambe markuu kuwaan ka tago wuxuu ka qaato hawshii sii qabsan jiray iyo wuxuu sii siman jiray. Laakiin ninka waxay ahayd in la ugaarsado oo laga kula socnaa wariyaa doqa jib la geliyo daq halkaa looga rakibo dhandhaqaaqiisa yaa qalab lagu xirto la yidhaahdo kula socnaa wariyaa. Markaa naga tagtay dadka disho waxaa samaysa kulli iyo dhah loo shito oo lagu shaqeeyo ayay ahayd. Laakiin in media la soo fariisiyo ilka casa fursad runta yahay. Waa gabagabadii barnaamijkii la socday waxa weeye waxaan ku hayaa waa sheekadii galmudug Saadiq John oo wata diyaarad qaasa ayaa galmudug ka degay gaar ahaan dhowsa mareeb. Saadiq John waxaa lagu wadaa maalintii isniinta inuu weeraro xerada ama xarunta ay degan yihiin jamaacada ahlusunna waljamaaca inuu weeraro ayaa loo geeyey kadib markii uu diiday amarkii ahaa inuu weeraro injii xere injii jeneraal mascuud inuu weeraro markuu diiday ayaa Saadiq la dilay galabta diyaarad qaasa ayuu wata Saadiq John dhowsa mareeb uu joogaa. Musharaxiintu nin kasto 70 nin waa la yimid musharaxiintii BKMyo wixii yila galmudug dhowsa mareeb la soo geeyey halkaasay baahashu ku dhambayn doontaa dagaal waan la hubaa. Saddex maalmood aan dib u dhignay dhahay doorashada kaba soo qaad qoorta gareen ama qoorqoora gacanta loo taagay xagga kale waxaa loo taagay waxaa kasoo baxa Sheekh Shaakir nin cayre kana saleebaan xaguu geynaya haddii deegaanka isku qabsadaan nin cayre nin saleebaan usma isku qabsadaan waa la ogyahay cidda meesha ku adkaanaysa waa ninka deegaanka u dhashay. Qoorqoor wuu caloonayaa wuxuu tegayaa cadaado hadduu tago waxa uu sii horreeyo daahar shidane halkaas uu fadhiyaa daahar shidan leeyahdo qamarji oo reer muuse ah oo saleebaan reer xeg saleebaana aa ka sii horreeyo xaaf ka socda kamaa daahar guutaale oo ninka dhalaa taqaaniin oo aan dabya shidayn meesha u fadhiya cabdiraxmaan oo dhawaa muxuu ka qabanayaa markaa dhuusa cadaado qorqor dhiigkala isaga dhacay mooye cadaado muxuu ka qaban karaa hadduu tago hay xaggii cagaalka iyo cidda sacad ahayd dhulkooda halkaa madaxweynaha kasoo socda kale halkaas wax kasoo baxaya madaxweyne kale halkaa ka socdo cadaado qorqor waxaa ku haysta daahir shidane kamaal daahir guutaale iyo cabdiraxmaan odowa iyo raggii aa kaga horeeya saleebaanna way og yihiin oo ma ogola qoorqoor sababtoo waa ninkii yidhi cadaalada xarunta baarlamaanka maaha xaquuq malaha oo aniga in laga dhigo madaxweyne maqaarsaaraha iga muhiimsan ee dadka dhan iyo deegaanka dhan ee reer xeg saleebaan iyo horumarkoodii ninka ka doorbidayo inuu noqdo yes qoorta gareen cidda ay lahayd haddii lagu doorto jeneraal mascuud raggiisii waa diideen wixii farmaajo iyo kayr rabeen sababto way arkeen wuu ogyahay mascuud caqliga ma laha wuu ogyahay haddii laga taqaloso Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo shan inta been loo sheegay in madax laga jaro inuu asaga ku xigaa nakasta uu yahay ogyahay marka waa diida ba saasuu yidhi waa sadkii odaga qojo dagaalna ogyahay meesha biyo iyo caana ka cabay ciyaalka bac ka siina wiilashay reer cabdiga hadda u diro laba baa reer cabdiga u diro bac ka siiyo dhan qoryaha kasoo qaadanayaan uu baahna cayr iyo cabsiye iyo ciyaalay u baahna wiilii la gaalka xakimi reer cabdi laba gaare cabdibilaa wata daairaahdo bac ka sii soo aruuriya qoryahay ka qaadanayaa meeshu maba yaqaanaan maxay dagaalamayaan maxay samayn karaan ayaa laga soo waarday xamar ya ayaa xamar laga soo waarday oo bac ka siiya waxay ka og yihiin male Saadiq John waxaa is leeyahay kadig waxaa qaaday waxaa xigta kadig wac wagaca xigta hadda waxaa is leeyahay Saadiq dhuusa mareeba ku baxaya ugu dambeyn waxaan leeyahay waxaan daawada dhegdheer oo hadlaya oo caynaya Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir iyo culimmada Ahlu Sunna horta culummo markay leedahay culummadu qori waa qaata oo nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo saxaabadiiba waa soo jihaadeen iyo rag kale culummada ahaa oo qori iyo seef ayay dhulku soo xureeyeen waana ku waajib jihaadka iyo qoriga inay qaadaan culummada Soomaaliyeed.
tan kale waxa weeye dhegdheer waxa uu yidhi cidda habar gidira waxay noqdeen boqortooyda o juuraan oo kale dhegay geelowgaas wuxuu yihi waa runtaa waasax waa sidii utah waxaan leeyahay adeer balaan aragna cidda boqortooyda a juuraan noqoto nimanka cayr habar gidir iyo habar gidir oo dhan waxaan weydiinayaa raggii cabdiraxmaan cabsiguurkiisa weeraray ee amarka bixiyey ee yidhi ma taqaanaa ilaahay kuma sama diiday saraakiishii ayr habar gidir kobaha lagu aaso ee uu ka mid yahay sanadagdhedheer ee uu gacal ka mid yahay ee kayre ka mid yahay ee maxamed xasaxaad ka mid yahay intay dhuusa mareeb tagaan inay rag cayr ah oo dhulkooda joogo dhulkooda xoreystay iyagoo galhareeri jacari bargaan ka yimid oo shabaab oo maamulo dhigaankoodii inay rag cayr ah oo dhulkooda xoreystay oo in rag cayr ah oo dhulkooda xoreystay oo dhiiggooda u huray ay dhahaan waa loo joojin maayo waa tuug culummo ma aha inay ka caytamaan maxaa u sababa yaa sababay seesa loo xalin karaa su-aashaas aniga kama jawaabayo habargidi weynaa ka jawaabaysa de habargidi ka xishabtana cayr baa loo baahan yahay inay ka jawaabaan adeer ninka raggaa kobaha ku aasay inuu dhuusamareen maanta kaa caayo yaa sababay maxaase u sababa siesi arrintaa ceebta kugu taallo aa isaga dhaqi kartaa waa su-aal waa su-aal daaweyne dalkayaa iskale tonturun tonturun tontonturun waa su-aal daaweyne dadkayaa iskale dhantaran cayr baa su-aasha inay ka jawaab loo baahan yahay haddii cadaadtaa salabaan baan weydiin lahaa hadday gaalkacyo ahle sacad baan weydiin lahaa haddii jawro la joogi lahaa saruur baan weydiin lahaa hadday ceelbuur naga soo cay lahaayeen murasadidibla waalugacalo baan weydiin lahaa su-aashu cayr bay ag taallaa cayrow labada orod orodaaya ninka shalay raggaa kobaha ku aas saraakiishaadi waa dhegdheer ninka qabyaaladda ugu xun aaminsan murasadaa maqasho waa dhegdheer ninkii wax kasta daaha gadaashi ka maamulay waa dhegdheer waa maxamed xasaxaad waa gacal waa qayre intaydu sabreeb tagaan inay kugu caayaan yaa u sababa maxaa sababay sideese ceebta intaa la eg ee taariikh xumada ah laysaga dhaqi karaa ma tiriyaa mar labaad gabay lamida salaad bay martii lagu dilay weli baroortaane kasoo baxaay galgaduud biraan boorka shidayaahe anay ii bannaan tahay inaan wax u bereeyaahe wuxuu yidhi saciid gacmay bunduq iyo laguma dilin waa cabdiqaasar xasan aabihii salaadboy bunduq iyo laguma dilin baab rag leeyahay dumarka madida caliga lagu bireeyay dumar ku boobeene kasoo baxay galgaduud biraanka boorka shidaya salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaane ree ayeeyo ree ayeeyo ree ayeeyo habeegdi halkaasi dhiman doonta aqr keligiin maahe laakiin idinka ugu sii imaan daro su-aashaas iga soo jawaaba raggii saraakiishiina kobaha ku aasay ee murusaday ee murusaday maanta muqdisho maaha meeshaydi ku haystaan shalay muqdishoa inta lagu laayay rag saraakiil oo cayra oo kobaha lagu aaso weli maydkooda la arag iyo ugaaskiina u ducooyo farmaajosaare maantana kuwii dhirwaayada ahaa ee murusaday oo isku halaynaya ciyaalka backa si ayaad kusoo dhaweysa dhuusamareeb weelkaad ku soortay ku xaareen gogoshaa u dhigtay kugu dul caayeen gogoshii aa u dhigtay saa waa dhurwaaye hadda ka horba oday adeerkii wuxuu yihi la yidhaahdo hilowle cabdiroob la gaadaale la yidhaahdo hilowle cabdiroob la gaadaale wuxuu yidhi hadda ka hor wariya waraabu rabaay ma gala markaasaan ku yidhi maya waa waraabee ka leexo hadda waxaan leeha cayrow reeyayow cayr ilaahayow dhurwaagu rabaay ma gala libaax wuu galaa shabeel wuu galaa busad way gashaa qol walba rabaay usha dhurwaaga rabaay ma gala ma galo dhurwaag rabaayad haddaad dhurwaag soo dhaweysato aad ilee waay
dhurwaa ninkii keensado waxaa layidhi ninkii barbaarisha bahal nool, ninkii barbaarishay bahal nool ku baxsay ama boqnaago, ninkii barbaarishay bahal nool ku baxsay ama boqnaago. Haddaad dhurwaa ka rabaad ka raadinayso aday ku taalaa. Dhurwaa waa dhurwaa, hayiina is always hayiina, never ma noqonaya rabaayad. Kuwaan wayba ka daran tahayba. Xitaa waxaa la yaqiinay gabar baa waxaa dhihi jiray marka la guursado markay walaacdo ayay soo xumaataa, kuwaan iyagoo xitaa walaacin oo walaaciba gaarin ya ayay cay bilaabaan. Yuhuuddu Falastiin inay caayaan waxay ku qaadatay waqti dheer bay ku qaadatay markay soo dejiyeen dhulka soo degaayeen, waqti dheer bay ku qaadatay inay caayaan. Laakiin dhurwaagan hayeenahan shalay asoo kugu diray Muqdisho oo kabay kugu aasay ood dhiig xumada ka aamustay oo musqusha naagtada ugu galay ood ka aamustay ayuu maanta dhuusam reebti aad gogasha u dhigtay aad ku soo dhaweysay ku sharaftay. Horta iyo dhurwaagu qiimo lahaygo, horta bal dhurwaagu wax micna lahayn ogow. Dad baa lahaa, dad baa lahaa maalintii Kuwait loo bixinayo arrimanka xaalana waa toy ya. Mid dublaha waxaa la yidhi janaasada masaajidka inta laga istaagay la yidhi qof meydaha la soo wadaa, nin meydaha la soo wadaa, janaasada ceelbuur waxba ku dukanaysaa masaajidkii aan jamaacadii bixin. Markaasuu wuxuu arkay mid murashadahoo la soo siisa ninka yaa dhintay wasaa la yidhi hebel hebel asuu ku yidhi ane waa lagu calo annagu waraabayaasha baan ku dukanaa. Waa baxay, waa laga daba tegey, war maxaa kugu dhacay, war meydkii ilaahay maxaa uga tagtay? Markaasuu wuuri ariyaa halka alo ma dhurwaayo ku dukayna anagu dhurwaayo masraada qabato. Hadda waxa weeye adee isma taqaana adigii waraabayaasha ceelow hore isma aqoonine, hadda isbarta anaga buluuclaa isku barana nabay daara casuxule dabaysha geedaha marxuna ciyaasiso halka caawa noo joogta ciyaarta.